beri baa wadaad wuxuu wacdi la istaagay meel public ah suuq dadka ay wada marayaan ay wada shaqaysanayaan rag iyo dumar waa la istaagay wacdigiisa la dhageystay waa loo qushuucay waa la wada ooyay ilaa hal haweeney ah aan marnaba isbedelin ma qushuucan iyadu marnaba haweeneydaas marka meesha taagneedoon isbedelin oo qushuucin waa haweeneydiisa way sheeqa hadhow guriga markii la tagay ayuu ku dhahay ma arkaysa dadka oo dhan way qushuuceen markaa bay ku dhahda haa markaa buu ku dhahay ilaa adiga baad qushuucin wax badan bay u tiriseen bihim waxbana ma sheegaye kadib wuxuu kusoo gabagabaysay dee waan ku garanaya marka waxaa leeyahay raggan waa rag is garanaya marka koowaad xasan sheekh waa inuu weydiiyaa dadkoo dhan way ii istaageen daniyow adiga waxay ugu istaagi yaa mister iyow caadi maaha dagaal buu ku jiraa garanaysa xitaa haddii gurigiisa loogu tago istaagi waayo isaga maxaa madaxweyne ugu istaagi weyeysa daniyow waad ogtahay khudbo macaan buu kusoo jeedinayaa qalbigaaga wax ka bedelayaa yuusaba qabanin waxuu sheegaya doorname madaxdeena waxyaabaha kale ku jeclaada ma garanaysa oo kala yaab waxaa weeye yacni markii ay isu soo dhaweynayaan ay meel ku wada balansan yihiin oo xaflad ay ku wada kulmayaan si wanaagsan la isku soo dhaweynayaa waa la isoo maxabeenayaa ma garanaysa kadib waxba la isla cunayaa hoolkii waa la soo wada galayaa iyadoo la wada kaftamayo la wada sheekeysanayo la wada fadhiisanayaa mid kasta marbo mikrofoonka qabsanaya markaa uu kaftankiisa tuuranaya oo ma garanaysa ninkaas hadal ku tuuraya ninkan kale ninkan hadal ku tuuraya kaftan yaro isla fahmayaan hadhowti markaa waxa leedahay wallahi dadka waa kuwaana is wada jecel يعني وكوانا دad kan iswada garanayo waa kuwaana kuwa hadhowti laakiin markay kala tagaan ma baahanba kii kale tooshale la qoslayo baahan karaysa hoos baa la iska jafaya shacab weena marka waxaa leeyahay war dadkan iyaga isgaranayo oo is yaqaano oo garanaysa oo isla soo biicaamaye annaga yeesan wareerin dhexdeena yeesan dhigin coladiisa dhigin war dhexdeena yeesan kala dhigin kuwan coladiisa kala dhigin inta badan ma garanaysa waxaa la dhahaa dagaal waxaa la dhahaa waxaa dagaalamo odayaal isgaranayo iyo caruuraan isgaranaynin odayaal isgaranayo labada oday oo ciidanka dirayo way isgaranayaan laakiin dhalinyarada la dirayo isma garanayaan inta badan waxaa la isku leynayaa marka dhalinyarada aan isgaranaynin shacabka marka aan isgaranaynin oo isla wada dhashay oo wada baahiyaha yani hal baahi ayay wada qabaane inaan la isku keen dirin insha allah kulligan isku danbaynu dhahay biidni illah madaxdan allah noo hagaajiyo warraggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo haddee hadlaan yay la hadlaan tolo raggani yay la jiraan waan fahmi lahaa aniga waan ku wareeraye antum macamin waryaad la jirtaan ma anagana la jirtaan mase qolada kale la jirtaan antum macaana wala macadool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya ummaduse waa idiin jeedaa run ahaanti qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way ga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu maleeyaan shacabku inaysa waxba fahmay umaleey ma garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuse wax kasta way u jeedaan way og yihiin shacab qiimo badan baa meeshan jooga ka faa'iidaysto lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulay kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulay karo war raggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo haddee hadlaan yay la hadlaan tolo raggani yay la jiraan waan fahmi lahaa aniga waan ku wareeraye antum macamin waryaad la jirtaan ma anagana la jirtaan mase qolada kale la jirtaan antum macaana wala macadool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya
ummaduse waa idiin jeedaa run ahaantii qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way iga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu umaleeyaan shacabku inaysa waxba fahmay umaleey ma garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuuse wax kasta way u jeedaan way ogyihiin shacab qiimo badan baa meeshaan jooga ka faa'iidaysta lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulayn kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulayn karo war raggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo hadday hadlaan yay la hadlaan tolow raggani yay la jiraan waan fahmi laha aniga waan ku wareeraye antum macamin waryaad la jirtaan ma anagaana la jirtaan mase qolada kalea la jirtaan antum macaana wala macadool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya ummaduse waa idiin jeedaa run ahaantii qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way iga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu umaleeyaan shacabku inaysa waxba fahmay umaleey ma garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuuse wax kasta way u jeedaan way ogyihiin shacab qiimo badan baa meeshaan jooga ka faa'iidaysta lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulayn kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulayn karo war raggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo hadday hadlaan yay la hadlaan tolow raggani yay la jiraan waan fahmi laha aniga waan ku wareeraye antum macamin waryaad la jirtaan ma anagaana la jirtaan mase qolada kalea la jirtaan antum macaana wala macadool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya ummaduse waa idiin jeedaa run ahaantii qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way iga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu umaleeyaan shacabku inaysa waxba fahmay umaleey ma garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuuse wax kasta way u jeedaan way ogyihiin shacab qiimo badan baa meeshaan jooga ka faa'iidaysta lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulayn kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulayn karo war raggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo hadday hadlaan yay la hadlaan tolow raggani yay la jiraan waan fahmi laha aniga waan ku wareeraye antum macamin waryaad la jirtaan ma anagaana la jirtaan mase qolada kalea la jirtaan antum macaana wala macadool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya ummaduse waa idiin jeedaa run ahaantii qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way iga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane
tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu maleeyaan shacabku inaysan waxba fahmayn buu maleeya garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuse wax kasta way ujeedaan way ogyihiin shacab qiimo badan baa meeshan jooga ka faa'iidaysto lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulayn kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulayn karo war raggani ma nool yihiin oo ma joogaan oo ma maqlaan waxa dalka ka socdo oo ma hadlaan oo hadday hadlaan yay la hadlaan tolow raggani yay la jiraan waan fahmi laha aniga waan ku wareeraye antum maca min war yaad la jirtaan ma anagana la jirtaan mase qolada kalea la jirtaan antum macaana wala maca dool iscadeeya dee waa laydin fahmi laayahay iscadeeya ummaduse waa idiin jeedaa run ahaanti qoladaad la jirtaan waa laydin jeedaa madaxweynahana waxaan dhihi lahay madaxweyne raggan waa loo jeedaa qolada la jirane haddana u tag oo kadibna haddii kaa diidan inay ku garab istaagaan ummadda soomaaliyeed usoo bandhig war madaxdii way ga diideen dheh kuwaan waa loo jeedaa meeshay u jeejeeraane tolow haddana yay la jiraan ma iscadeeyaan oo may hadlaan oo may ka hadlaan badda ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed waa shacab ka horeeyo madaxdooda xagga aqoonta xagga wadaniyad xagga fahamka siyaasadda way ka horeeyaan laakiin siyaasiyiintu wuxuu maleeyaan shacabku inaysan waxba fahmayn buu maleeya garanaysaa almuhim siyaasiyiintu waa fashilantihiin shacabkuse wax kasta way ujeedaan way ogyihiin shacab qiimo badan baa meeshan jooga ka faa'iidaysto lagu kari maayo ilaa la ulayn wey yaana ulayn kare raggaa waaweyn intay leegyihiin ood ujeeda yaa ulayn karo